kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena xogaha aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona waa kuma sarkaalka loo haysto in Ikraan Tahliil Faarax uu hore ugu hanjabey Horayna uu sheegtay hanjabaad uu diray xilli Itoobiya ay sii xoogaysanayaan rabshadaha iyo dagaalka TPLF ay kula jiraan dowladda federaalka ah. Warbixinta dunida ayaa soo qaadatay warbixin ciwaan looga dhigay milishiyaad ka awood badnaaday ciidamada ugu awoodda badan Afrika, ciidanka ugu badnaa ee Soomaaliya oo u tababaray Turkiga, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog cusub oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo la waayey habeenkii 26 Juun 2022. xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka federaalka isla markaana matasha beesha ay kasoo jeeday gabadhani ayaa sheegtay in tuhun uu jiro, kaas oo ay sheegtay in markii ugu dambeysay ay tahay in Ikraan lagu qaaday gaali ay lahaayeen saraakiisha nabadsugidda. Waxay intaa ku dartay xildhibaankani in gabadhani oo ay qoyskeedu ay sheegeen in uu u hanjabay sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda NISA ayna doonayso in dalka ay isaga tagto siday u sheegtay qoyskeeda, iyada oo magaca sarkaalkaasi ay sheegtay inay soo bandhigayaan. Xogta ugu dambeysay ee ay bixiyeen ehelka iyo siyaasiyiintani beesha gabadhani ay mataleyso ayaa sheegay in gaadhiga lagu qaaday Ikraan Tahliil Faarax uu lahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, qofka gaadhiga u kaxeeyeyna uu yahay darawalka taliyahaasi. Dhinaca kale, qof ka mid a ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaaciyey magaca qofka ee ay u afduuban tahay gabadhani oo ka mid ahaa saraakiisha NISA, isagoo farta ku fiiqay inuu wax ka og yahay agaasimaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Hay-adda NISA oo arrintani u weydiiyey xildhibaan Amiin Jeeso ayaa u sheegay in gabadhani iyaga ay ka maqan tahay oo baaritaan ay ku hayaan kiiskeeda, islamarkaana ujeedadu tahay in lagu xumeeyo magaca hay-adda, islamarkaasna aysan wax shaqa ku lahayn hay-addu arrimahani eedeynta loo soo jeediyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogaysanayay tuhunka loo jeedinayo in hay-adda nabadsugiddu ay qayb ka ahayd maqnaanshaha gabadhani, arrimaha xoojiyey tuhunka laga qabo in hay-adda NISA ay ku lug lahayd maqnaanshaha Ikraan. Waxaa ka mid ah in Ikraan ay deganayd meel ku dhow xarunta dhexe ee NISA oo ah goob aad loo ilaaliyo, isla markaasina ay adag tahay inay soo galaan baabuur aan la garanayn. Iyo arrinta labaad oo ahayd muuqaal ay dubeen kamerada CCTV-ga uu muujinayay in gaadhiga lagu qaaday uu lahaa taliyaha nabadsugidda ee gobolka Banaadir, darawalkiisuna uu xilligaa waday, iyo in NISA ay ka gaabsatay inay baadhayso arrintani iyadoo aan qaadin tallaabooyin muuqata si loo soo xiro qofkii gaadhigaasi qaaday waday, iyo sidoo kale inaysan hay-addu aysan shaacin macluumaad dheeri ah oo ku saabsan baadhitaanada ilaa hadda ay ka fureen kiiskani Ikraan Tahliil Faarax. Walaac weyn ayaa ka dhashay maqnaanshaha gabadhani, iyadoo ay sheegeen ehelkeeda inay ahayd wax laga xumaado in gabadhani oo dalka wax soo baratay ilaa hadda aysan jirin baadhitaan cad oo dowladdu ay ka samaysay oo ay la wadaagtay qoyskooda. Dhanka kale, warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeyana, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada gorgor axaddii kadib markii ay si guul leh u soo dhammaysteen tababarkoodii ay ku qaadanayeen dugsiga militariga ee maamusha dalka Turkiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo waddanka ay xoojinayaan ciidamada dagaalka kula jira dagaalmayaasha Soomaaliya oo ay qayb weyn ka qaadatay dalka Turkiga dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada amniga Soomaaliya, wuxuuna dadaal dheer ku bixiyey sidii loo hubin lahaa in Soomaaliya ay dib u dhisto ciidamadeedii, kuwaas oo ku kala taatay tan iyo burburkii dalka Soomaaliya ee dowladda militariga Soomaaliya ee hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Gutooyinkan oo ka tirsanaa gutada sagaalaad ee ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gorgor ayaa la dhaariyey kadib markii ay dhammaysteen tababarka ciidanka oo ay ku soo qaateen dugsiga tababarka militariga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jeneraal Udawa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay xafladdani dhaarinta. Khudbadda Udawa ayaa ku sheegay howlgalka ka dhanka ah dagaalmayaasha Soomaaliya in askarta uu ka codsanayo inay u adeegaan daacadnimada iyo wadaninimada, isagoo intaa ku daray doorka weyn ee ay ka qaadanayaan ilaalinta dalka. ciidamadani ayaa hadda la dejin doonaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe, halka militariga Soomaaliya ay kula dagaalmayaan dagaalmayaasha Soomaaliya. Turkiga ayaa qayb weyn ka qaatay tababarka ciidamada Soomaaliya dhowrkiisana ee ugu dambeeyey, isagoo tababaraya ciidamada gorgor iyo saraakiisha booliiska ee Haramcad. labada ciidan ee gorgor iyo Haramcad ayaa loo arkay inay ka mid yihiin ciidamada
ugu wanaagsan. Turkigu wuxuu aaminsan yahay in horumarinta uu ku sameeyo ciidamada Soomaaliya ay qayb ka qaadan doonto dib u dhiska dalka. Horaantii sanadkani waxaa lagu eedeeyay qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliya in ay la kala safteen rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, balse ciidamadani Turkigu tababaray ayaa ka duwanaa. Marka laga soo tago tababarada Turkigu uu siiyey ciidamada Gorgor iyo Haramcad, waxaa kale oo ay Soomaaliya ka faa'iidaysatay gargaarka ee tababarada ciidamada Mareykanka oo uu tabarka ku siiyey ciidamada Danab. Xogaha kale ee dunidana dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey Mareykanka iyo saraakiisha ugu sarreeya qaramada midoobe in qayb ay ka yihiin rabshadaha dalka Itoobiya. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa daabacday warbixin ay uga hadlayso kaalinta uu ku leeyahay rabshadaha dalka Itoobiya agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka dunida ee WHO, Dr. Tedros. Wakaaladda wararka ayaa sheegtay in Tedros bishii lasoo dhaafay uu qoray fariimo uu ku taageerayo ururka TPLF, isla markaasna uu ku dhaliilayo xukuumadda federaalka Itoobiya. Waxay si gaar ah ugu eedeysay Itoobiya agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka dunida in uu dabagal ku hayo dib u soo celinta TPLF ee gobolka, gaar ahaan qabsashadii Maqale, isagoo u daliishanaya dhibaatada gobolkaasi in dowladda federaalka Itoobiya ay mas-uul ka tahay kana leexday dhibaatooyinka ay sameynayaan TPLF, siday sheegtay Itoobiya. Dr. Tedros oo 36 jira oo Itoobiyaana ayaa tan iyo Julaay 2017 hogaaminayay hay-adda caafimaadka dunida, wuxuuna noqday Afrikaankii ugu horeeyay ee xilkaasi loo doorto. Waxa uu sanadkii 1965 ku dhashay magaalada Asmara, xilliga oo ay ka tirsanayd dalweynihii Itoobiya. Itoobiya ayaa ku eedeysay hay-adaha qaramada midoobay in kaalin ay ku leeyihiin rabshadaha dalka Itoobiya, xilli Itoobiya ay sii xoogaysanayaan rabshadaha iyo dagaalka TPLF ay kula jiraan dowladda federaalka ah. Warbixinta dunida ayaa soo qaadatay warbixin ciwaan looga dhigay milishiyaadka awood badnaaday ciidamada ugu awoodda badan Afrika. Warbaahinta caalamka iyo muddooyinkii dambe hadda laysay sida maleeshiyaadkani maxalliga ah ugu boqac dhigeen awoodda military ee dalka Itoobiya oo ka mid ah awoodaha ugu awoodda badan qaaradda. Wargeyska New York Times ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sharaxay in wariyaal ka tirsan shaqaalihiisa ay si dhow ula socdeen qaabkii xogagan tikreega ay ugu boqac dhigeen dagaalka Itoobiya. Muddo 8 bilood ah ayay xogaga TPLF dagaal qadhaar kula jireen militariga dalka Itoobiya, inkastoo Itoobiya dagaalka ay kala qayb galeen dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay Soomaali ahaayeen. TPLF ayaa la sheegay in dagaal adag ay kala hortagtay dowladda federaalka Itoobiya. Bishii November ee sanadkii la soo dhaafay ayay ciidamada federaalka Itoobiya xoog ku qabsadeen gobolka Tigreega, iyagoo dilay qaar ka mid ah madaxdii xisbigaasi TPLF. Qaramada midoobay waxay sheegtay inay soo saareen wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah lagu arkay magaalada qadiimiga ee Aksum ee Tigreega, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii January beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar lagu qaaday Eritrea ay ka dagaalamayaan halka. New York Times ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya oo ka mid ah awoodaha ugu sarreeya ee qaaradda marka laga yimaado 5 waddan ee ku jira kaalmaha ugu sarreeya awoodda militariga oo ah Masar, Algeria, South Africa, Nigeria iyo Morocco iyo Angola ay ka mid tahay dalka 6aad ee ugu awoodda badan qaaradda. Sida ku xusan warbixintani ee ay diyaarisay jarayada Global Firepower, tirada dadka ku biiri kara ciidamada ayaa lagu qiyaasay inay gaadhaan 41 milyan. Awoodda ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay haystaan 24 diyaaradood oo dagaalka ah, 9 sanadaha kala gudbiya iyo 20 lagu talagalay tababarada, 33 diyaaradood oo qumaanta u kaca. Sidoo kale Itoobiya ayaa leh 400 oo taangi, 414 gawaarida gaashamana, 67 madfac, 650 madfac oo la jiido, iyo sidoo kale 183 qalabka lagu rido gantaalada. Sidaas oo ay tahay, Itoobiya waxay u muuqataa in weli aysan ka hortagi karin ciidamada TPLF, iyada oo Itoobiya hadda ay ku dhawaaqday in guud ahaan maamul goboleedyada dalka ay ka qayb galaan dagaalkani.